yari dhal yari ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga waxaa laga bilaabaa haatan ka mid noqon doona qayb aan ugu talagalay in aan si gaar aan kaga hadlo taariikhdii hore ee laacibiinta kubadda cagta iyo kubadaha kale ee Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta waxa aan markaasi ku daahfuri doonaa reer caan ku ah kubadda cagta Soomaaliya waa Sharkey Family. Inta badan caalamka waxyaalo badan ayaa la iska dhaxlaa, isla markaasina kubadda cagta waxay ka mid tahay dadka qaarkood waxyaalo iska dhaxlaan. Sharkey Family waa reer markaas iska dhaxlay awoowe, aabe iyo wiilkii, intaba waxa ay yihiin laacibiin kubadda cagta isla markaasina u ciyaaray kooxdii caanka ahayd ama kooxda caanka ah Ejjenyo Cabdi Xaaji Cabdi Sharkey. Wuxuu ciyaari jiray sanadka markuu ahaa 1940. Wiilkiisa Nuur Cabdi Xaaji Sharkey isagana wuxuu ciyaariyey xilliyadii dhexe ee dowladda Soomaaliya. Haatan waxaa soo baxay wiilkii yara waa Maxamed Nuur Cabdi Sharkey oo ciyaara xulka qaranka ee Soomaaliya isla markaasina kooxda Jenyo kaga bogta. Barnaamijkeena kick-off ciyaaraha isboortiga ee maanta Family Sharkey reerka caanka ku ah kubadda cagta iyo saaxiibada iyo